fariin si toosa ugu socota odaygii oofaarkii netanyahu ahaa iyo wasiiradiisa kuwa dagaalka dhanka kale fariintaasi waxay si toosa ugu socotaa shacabka yuhuudda oo lagu wargelinayo haddii mar kale ciidamadooda dhacdadii shalay ay sameeyeen ama howlgalkii shalay ay sameeyeen mid la mid a ay sameeyaan in dadka gudaha magaalada kasa hadda ugu maqan ee lagu qiyaasayo boqol iyo labaatanka qof in iyagana la weyn doono marka fariintan ay hadda xamaas ay soo gudbiyeen waxay si toosa ula hadlaysaa shacabka yuhuudda oo markaas ay u sheegayaan iska cabinta falastiiniyiinta in yacni xukuumaddooda oo hogaaminaya oo faarkii netanyahu ahaa iyo wasiirkiisa gaashaan dhigga ninka lagu magaco yoof galaan inay markaasi iyaga ay dhagrayaan iyaga ay dhibaateynayaan oo dadka gudaha magaalada khaza loogu haysto ay dhibaato soo gaari doonto haddaba fariinta waxay u qornayd sidan xukuumaddiina waxay dishay qaar ka mid a maxaabiistii aan gudaha ku haynay iyagoo markaasi badbaadinaya qaar kale waa qoraalka koowaad sidaasoo kale kadib markii ay xasuuqii ciidankiina ay ka geysteen ayaa layidhi nusayraad maalinkii shalay ahaa iyagoo la baxaya afar ka mid aha maxaabiista waxaan idin ogeysiinaynaa ayay leeyihiin xamaas kuwaasi ciidankiina ka mid ahaa waxay isla xeradaasi qaxootiga ah ee nusayraad ay ku dhex dileen saddex ka mid ahaa maxaabiistii aan haynay oo mid kamid a welibana uu haystay dhalashada dalka maraykanka hadaba marka xamaas waxay yihahdeen marnaba ma bixin doono a yiaadeen maxaabiistiina ilaa io kuweena ay xor ay ka noqdaan oo ma dhici doonto in maxaabiistiina aan si fari ama aad ku qaadataan si xor ah inago kuweena markaasi xabsiyda ay ku jiraan marka waxaa lagu soo gabagabeeyey muuqaalka wakhtiga ayaa idinku socda wakhtiga ayaa idinku socdaya weylicum wakhtiga ayaa idinku socda usoo degdega usoo degdega dadkan sidaa ku badbaadsan lahayden marka fariintan ee xamaas ey maanta ay soo direen marka waxay muujineysaa in yani sirdoonkii markaasi maraykanka iyo israaiil iyo reer galbeedka iskaashanayay xogtan ay heleen oo ahaa afartan qof halkii lagu hayay in markaasi ay usoo gudbiyeen dad falastiiniyiin a soomaalida waxay tihaahdaa godinay imaada goysteen haddii aanan gobolkayga ama cadkayga usan kugu jirin marka waxay muujinaysaa in dad falastiiniyina xogtan ay usoo gudbiyeen laakiin xogta kale ee saddexda qof ee hadda ee xamaas ay sheegeen ama maalinkii shalay ay sii sheegeen

iyo bishii december gaaray mid ka daran ayaa ku dhacay hadda waxayba ku guulaysteenba afar inay la baxaan laakiin saddex ka mid ahna waa ay ku welimaysteen dhanka kale xamaas waxay sheegeen saddexda qof ee la dilay mid ka mida wuxuu haystay dhalashada maraykanka marka taas waxay dhiigga kusii kicinaysaa ninkii odaygii ahaa ee biden أضيقي بايدن أها أو دوني إن عذابس أو كسار حماس إن دكا مرايكا كا دلشادا مرايكا كا هستا إيه غزل مقالة غزالو كا هستا إيه قو بدقة با لكن وحا عدانيسا إن عيدة مادة إسرائيل إيه قوة مرايكا كا يكون كوة إيه قوة كلا أي مسؤولية دا دكا سي سدح قف إيه لدلي وليبا متكا دلشادا مرايكا كا هستا إني قاديا يعني. حتى هديد دو قيمها إيسنكو جيريونين ماشا دقال أيا كدعيا أيه. oo meesha biyo lagama cabayo rasaas ayaa ka socota sidaas darteed odaygii baiden ahaa maanta dhiigga ayaa ku kacsan oo muuqaalka hadda ay soo gudbiyeen iskacaabinta falastiiniyiinta oo welibana fariintaas ay u wada socoto shacabka yuhuudda iyo maraykanka maraykanka isagu wuxuu cadaadi si toosa u saaraya xamaas oo uu ku leeyahay danta yuhuudda oo keliya aqbal heshiiska ay yuhuudda ay doonayaan aqbal oo dadka gudaha magaalada kaza lagu haysto soo daa kadibna dagaalka ha sii socdo halka xamaasna iyagana hadda ay soo istaageen wax walba ha dhaco cirka iyo dhulka hala isku soo dumiyo hadii la rabo inagana dagaalka ma joojinayno ilaa iyo xabajoojin rasmi ay ka dhacdo yacni ciidamada israa'iilna ay isaga baxaan guud ahaan magaalada kaza howlgalkii shalay dhacay ciidamada israiil halkey kasoo dhaqaaqeen waxay kasoo dhaqaaqeen wadadan loo yaqaano ee salaaxudiin ayay kasoo galeen meeshaas aay kasoo dhaqaaqeen oo duqeymo ayaa waxaa kasoo bilowday dhanka badda sidaasoo kale dhanka galbeedka betlhi ee ciidamada israel waxayn isku daya inay kasoo dhaqaaqaan laakiin waxaa laga warhelay dhaqdhaqaaqoodii waxaa laga war helay dhaqdhaqaaqoodii oo halkaas waxaa ka dhacay marka dagaal aada u xun oo hare aan loo arag marka hadda saraakiisha israa'iil waxay digniin culus ka bixinayaan howlgalkii maalinkii shalay ahaa ee israa'il ay samaysay inaysan mar kale tilaabo nuucaasi oo kale aysan qaadin maadaama tilaabo nuucaasi oo kale ay halis badan ay gelin doonto ayaa la leeyahay dadka gudaha magaalada kaso loogu haysto inay halhal u dhintaan ama u geeriyoodaan mid kamid ahaa janaraaladii howlgabka ka noqday ciidamada israaiil oo lagu magacaabo israaiil ziif oo markaasi u waramayay wargeyskan macaarif loo yaqaan ayaa waxa uu sheegay in hawlgalkii shalay dhacay xamaas uu cashar badan uu siinayo cashar badan xamaas ay ka qaadanayaan oo hawlgalkoodii ay wax badan ay ka beddeli doonaan oo sidaasi oo kale ay ilaaladii yacni dadkii maxaabiista a halkii ay ku hayeen ay aad u adkeyn doonaan waxaa muuqatay maalinkii shalay ahaa ee gabadhii lasoo daayay inay ka sheekeynaysa oo ay tiri tan iyo todobadii oktoobar markii laysoo kaxaystay gudaha magaalada kaza aan galnay weligey meel goda ma aanan gelin oo waxaa laygu haya guryo xuriyad ayaa la siinay marka taas waxay muujinaysaa in iskacaabinta falastiiniyiinta dadkan ay todobadii oktoobar a kasoo kaxaysteen si wanaagsan ay ula dhaqmayeen oo ay markaasi kala ordayeen ciidamadooda inay dilaan laakiin hadda sarkaalkan degniinta uu bixina waxay tahay وحبذا أيوه حس كبد اللي دونه مركا سركال كان خل جب كنا قد يعيد ماذا إسرائيل اللجوم جعوا إسرائيل زيف وحلي هاي ويعد هاي إن حماس عشرة بذا أي كبران دون توحي شلي دعي إن وحي نسمين دونان أيو لي هاي إسبدل آد أو وين أو وحي سمين دونان إلى لذ إني حوجيان تاسن وحي دبا تحوجن كن قد دون إن مركّة إسرائيل إسكود ضيدو لعدد مالن كشلي سمي سمين لما إذا إني سمي سو مركل hadda xamaas waxay waqti u qabteen shacabkii yuhuudda inay mar kale cadaadisku saaraan wixii shalay dhacay in ciidankooda mar kale aysan samayn oo ay ku xasuuqeen laba boqol iyo wadartood iyago oo markaasi kusoo badbaasanayay afar ka mida maxaabiistaasi oo xogtooda a heleen laakiin saddex kale oo kamid ah gudaha magaaladan loo yaqaan nusayraad ama xeradan qaxootiga nusayraad loo yaqaano lagu haye isla aaggaasi oo ahaa aag aad u waasicsan ayay ciidamada israeil duqeymo ba-an ay ka geysteen marka taas waxay muujinaysaa in sirdoonkooda aan loo soo sheegin saddexdan kale ee meesha inay ku jireen laakiin la soo wargeliyey afartan halkii guryaha ay ku kala jiraan oo markaasi dad falastiiniin ah oo basaasiina u shaqeynaya ciidamada yahuudi iyo kuwa kale ayaa xogtaasi usoo gudbiyey dhanka kale waxaynu la soconnaa mid ka mid ahaa ciidamadii israael ee gudaha magaalada khaza horay ugu dagaalamay

ay aada uga cabsadaan laakiin ninkan netanyahu oo faarka netanyahu ahaa iyo wasiiradiisa manaxayaalka ah ayaa ku qasbaya inay naartaas ku hoobtaan ee ciidamada yuhuudda inshaa allah wixii kale soo kordhana halkaan idinkuugu soo gudbin doonaa